12-ka agosto sanadkor ayaan isu nimid aniga iyo qaar idinkiidin ka mida. Maalinta iyada ah waxaanu dabaal degnay dhallinyaradii ficiina ahayd ee sababtay inaan caawa halkan joogno sababtoo ah iyaga ah dhaliyay qarannimada Soomaaliyeed. Maalinta iyada ah waxaanu dabaal degnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku noolaa wacyikiina ka dhib badan oo haystay dhaqaale idinka yar oo aan lahayn xorriyad oo ku jira gumaysi oo markay albaabku u soo baxaan khatartooda ay ahayd inuu dilo qof ajnabi ah, laakiin waxay goosteen waqtiga iyada ah inay naftooda ku bixiyaan si idinku aad u heshaan nolol ka fiicantii ay ku jiraan. Maalinta iyada waxaa joogtay dhallinyaro u dagaalamaysay jiritaankooda iyo jiritaanka kuwa ka dambeeya. Taariikhdii iyada ahayd oo ay sameeyeen ayaan isugu nimaadnaa 12-ka Agoosto iyo mar walba oo la dabaaldego SYL oon halkan isugu nimaadnaa oo meelo kale. Mar walba oo laga sheekeeyo taariikhda dunida waxay astaan u tahay dhallinyaro, ama ha ahaadaano dhallinyaro Soomaaliyeed, ama ha ahaadaano dhallinyarada maanta dunida u dabaaldegaysa, kuwaas waa kuwa aan abaal u hayno, weligoodna aan qirayno inay yihiin kuwa noo ogolaaday inaan u noolaano sidaan u noolnahay, kuwaas oo aan ku xisaabtamayno wixii ay noo dhiibeen meeshii aan geenay. Markaan isxisaabinayno ay tahay qayb ka mid a isla xisaabtanka anugu yeero isla xisaabtanka damiireed oo qofku uu leeyahay. Kuwaasi waa kuwa caawa halkan aan isugu nimid inaan u dabaal degno. Halkan waxaa kaloon caawa u joognaa inaan u dabaal degno kuwa kale oo aad idinku ugu horeysaan. Kuwaas waxay la dagaalamayeen gumaysi, Ilaahay ha u naxariistee, way ku guulaysteen inay gumaysigii dalkeenna ka xoreeyaan. Waxay ku guulaysteen iyadoo Afrika inteeda kale aanay ku dhiirin. Waxay ku guulaysteen iyadoo Afrika intooda kale aanay hurdada ka kacin. Waxay sababeen in dunidu iyo kuwiina gumaysanayay ay qoryuhu ku filnaa waayaan, ay waqtigaa gaareen in Afrika aan noqono dalkii ugu horreeyay diyaarada la soo aadaan. Waxaa keenay kuwa idinka da'diinna oo kale. Halkan waxaan u dabaal degaynaa dhallinyaro kale. Waan la dagaalamayn gumaysi, laakiin la dagaalamayaa dagaal kale oo badan, dagaal kula jira dhibaatooyin kale oo ay ugu horreeyaan jahli, dhibaatooyin ku salaysan faqri iyo gaajo, dhibaatooyin la xiriira argagixiso iyo qabyaalad, dhibaatooyin la xiriira musuqmaasuq iyo dangaara, dhibaatooyin la xiriira in la iska celiyo kuwa diyaar u ah dalkeenna inay iibiyaan. Kuwii dalkeenna xoreeyey iyo kuwa caawa halkan aan ugu dabaal degayno waxay ahaayeen dhallinyaro kala duwan, ku kala nool laba qarni, wajahay laba dhibaato oo kala duwan, laakiin waxay ka midaysan yihiin labada gruubba amada labada dhallinyaraba. Waa rajada keliya ay markaas lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, haddana rajada keliya ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay caawa, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waan leenahay maalintan iyada ah oo lagu asteeyey dhallinyaronimada,
waxaan leenahay meel walbo aad ka joogtiin dalka Soomaaliyeed iyo dibaddaba haddii aad kugu jira dhiig Soomaaliyeed hambalyo waayo dhalinyaradu waa waqtigii xoogga waa waqtigii caqliga caafimaadka waa waqtigii qarannimada uu qofku ka jeclaa wax walba waa waqtigii qofku wax soo saari lahaa waa waqtigii qof walba uu hamigiisa geyn lahaa meel sare si uu hiigsado baalkii taariikhda looga qori lahaa mustaqbalka dhalinyaranimadu waa waqtigii aad yeelan lahayd raasumaal qarannimo iyo qofeed sanad ka hor waxaan inkala hadlay inaan ka shaqaynayno inaan dalka dib u dhisno kobcinno dhaqaalaha sanad ka hor waxaan idinkala hadlay inaan laga shaqayn karin haddii aadan idinku ka shaqaynina sanad ka hor waxaan idiin sheegay inaan u jeedo iftiin aan rabo inaad iila jeedaan sanad ka hor markii dad badan oo Soomaaliyeed ay fahmi waayeen inay ila arkaan iftiinkaas waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad idinku ila fahamteen shalayto waxaan daah furnay wax la yiraahdo golaha dhaqaalaha qaranka sanad ka hor ayaan idiin sheegay inaan amniga la sugi karin keligiis inaan siyaasad loo dhan yahay laga shaqayn karin inaan dalka dib loo dhisi karin inaan la soo saari karin bulsho caafimaad qabta inaan la heli karin bulsho waxbaratay haddii aan dhaqaalaha wax laga qaban waxaan shalay u daahfurnay golaha dhaqaalaha qaranka ay ku jiraan dad Soomaaliyeed iyo dad aan Soomaali ahayn oo mid walba uu PhD haysto sababtoo ah waxaan soo gaarnay iftiinka aan idiin sheegay